صباح وناكسن وحد كسو دواتان ورك صباح الريديو كلميه مدحوينها صوماليا أو بين أبورا قوت المامي وضا هذا الكل الشيء إن دولدة أي كل جرتو دقالمي أشعال شبابا دولدة صوماليا أو شاعسي إن إثيوبيا إيادو أي تركدو أي كدل بطي وضا هذا الكل لقود إحدى حادين يلا بدا دولدودة صوماليا أي إثيوبيا أو كويشي أي إن لسي وضا هذا اللد لقود إحدى حادين يلا بدا دولدودة ummada Soomaaliya oo markala sheegtay inay qaadanayso 3000 oo macallimiin ah oo fariisanaya imtixaan ay ka qaadayso wasaaradda waxbarashada kacdoon karana dawladda Kenya oo markala laga cabsi qabo maanta inay wadankaasi ay ka dhacaan dibadana waxa ugu waaweyn 19 qof oo ku geeriyootay dagaal dhexmaray koox daroogada ka tahriibisa dalka Mexico iyo dawladda Venezuela oo sheegtay in dib loo bilaabayo wada hadalladii ay kula jirtay Mareykanka wiilkaygiyow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa subax talaada taariikhda ay ku beegantahay 2 July 2024 Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee radio kulmiye Iqra Farax Hussein ayaa diyaar la aaday u mahadsan yuriyeena Xasan Maxamed Wees haatan u diyaar garoob oo qodobada aad dhageysateen oo intaas ka faafasan madaxweynaha Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay wada hadalka la sheegay in dawladdu ay kula jirto dagaalmayaasha Al-Shabaab dhanka kale dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Itoobiya iyadu Turkiga ka dalbatay wada hadalka lagu dhexdhexaadinayo labada dal sidoo warkaana ku faafaynay wariyeena Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobad ka jeedinaya munaasabad lagu soo gabagabeeyay 7-aadka xurriyadda oo xal lagu qabtay madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka dagaalka ka dhanka milishada Al-Shabaab xisadda dawladda Soomaaliya kala dhaxaysa Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore waxa uu ka hadlay waxa ka jira wada hadaladii la sheegay in dawladda Soomaaliya ay la fureyso milishada kooxda Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax ay dawladdu kala hadli karto Al-Shabaab isagoona hoosta ka xariiqay inuusan jirin xal aan ahayn in kooxdaas ay hubka dhigto oo dawladdu isku soo dhiibto madaxweynaha ayaa sheegay in maalmahan baraha bulshada lagu baahinayay wararka la xiriira wadahadalka dawladda ay la galayso milishada Al-Shabaab hase yeeshee arrinkaas oo ku tilmaamay been abuur baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dawladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlayo waxaan rabaa inaan si cad halkan uga cadeeyo wax wada hadal oo anaga Shabaab noo dhexeeya taagan yahay ma jiraan yaan dadka lagu marin habaabinin halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda kuwa aan Soomaalida ahayn inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen kiisa raba inuu soo noqdo gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa dawladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan ku soo dhaweynayso ay qaabilayso wiilashii ka soo laabtay Al-Shabaab ee ka qoomameeyay wixii hore dhacay dawladda ku qanciyay mabda'aas inay ka tanazuleen una noqonaynin dawladnimada maanta dhinac uga jiraanba saraakiil amni waaye saraakiil kaloo maamul waaye ilaa meelaha ugu sarreeya dawladnimaday ku jiraan arrinka wada hadalka aan wada hadalno waa aan heshiino laakiin dee maalinteedina lama joogo wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan ilaa haatan Shabaab annaga wax naga dhaxeeya malaha wax naga dhaxeeya oo aan ka wada hadalno oo sidaana ka fiican aan isdhaano ma hayno haddii aan hayn lahayn waaba la hadlayn waa hor fariisan lahayn waa la hadli lahayn waa soo dhaweyn lahayn haddii biri ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenaho isla ogolno isla qirnane waa la hadlaynaa maanta wada hadalna ma jiro
ilaahay hadana wax naga dhaxeeyay ma jiraan wali dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday wada hadalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxeeya ee ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweynaha ayaa hoos ka xariiqay in Itoobiya ee Turkiga ka dalbatay in ay wada hadal la gasho dawladda Soomaaliya isla markaana la dhaxdhaxaadiyo waxa jirtay dawladda Itoobiya in ay ka codsatay dawladda Turkiga in ay Soomaaliya iyo Itoobiya dhex gasho dawladda Turkiga waa noo yeertay ayada oo wada hadalkan ka horreeyay oo nooga socday Nairobi oo gudiyo soo farsama ay Nairobi ku kulmeen oo ay Itoobiya cudur daaratay tiri wada tashiyan u noqonaya aan dib u soo tashada u baahna waana soo noqonayna oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen wadanka Turkiga ka codsadeen Soomaaliya iyo Itoobiya aan la dhaxgalo wadanka Turkiga waana soo waceen waxay dhahaan war nimankii dalkii diriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhaxeeyay waxay leeyihiin sidaan maxaa ka qabteen annaga waligeen wada hadal maanaan diidin horeyna kaasa u socday saasa u socday mowqiftaasa la kala joogay wixii jiray aan ka brief gareen labada wasiir arrimaha dibadda iyo gudiye farsamo la socdaana loo soo diray dhahaan annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa wada hadal toos aan ahayn labada wafdi laba meel ay kala joogeen wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa u dhaxeysay u kala dabqaadisay baraha bulshada ayaa maalmihii la soo dhaafay si weyn la isku dhaxmarayay wararka sheegaya in dawladda Soomaaliya ay wada hadal la gelinayso maleeshiyada Al-Shabaab kaas oo la sheegay in uu ka dhacayo magaalada Duuxa ee dalka Qatar Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyay in la sii wado wada hadalada lagu dhaxdhaxaadinayo labada dawladood sida warkaan ku faahfaahinay wariyeena Xasan Maxamed Aways Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri dawladda Turkiga ayaa magaalada Ankara ku cusuntay wufud kala matalaysa Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisada taagan kulamada labada dhinac ma ahayn kuwo folka fol ah maadaama ay dawladda Soomaaliya meel adag ay ka taagan tahay qadiyada la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madaxbanaanida qaranka inkastoo gabagabadii shirkan ay goob joog ay ka wada hayeen labada wafdi warmurtiyeed wada jir ah oo uu soo jeediyay dhexdhexaadiyaha dalkaasi Turkiga oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Hakan Fidan kulankan oo ahaa kii koowaad ayaa waxa uu ku soo gabagabobay wadankaasi Turkiga waxaana lagu balamay wareeg labaad oo Ankara ka dhici doona oo wada hadal ah 2 September ee sanadkan 2024 wada hadalka ayaa si weyn lagu kala aragtay duwanaa gaar ahaan dawladda Soomaaliya oo mowqifkeedii hore ee ahaa in dawladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la gashay Soomaaliland waxa ay ku adkaysatay dawladda Soomaaliya in aan wax gorgortan laga gelinin ilaalinta madaxbanaanida dowladeed ee dalkeena Soomaaliya gabagabadii kulankoodii waxa shir jaraa'ida uu qabtay saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan here before you with my counterparts from Ethiopia and Somalia my brothers Taye Haske Selassie and Ahmed Muallim Turkiye waxaan aad ugu mahadcelinayaa labada wasiir ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wadahadaladii ay arrimaha ka taagan xisadda dhinaca gobolka ay ka yeesheen dawladda Turkiga gaar ahaan madaxweynaha wadanka Turkiga waxa ka go'an xasilooni in ay labada dawladoodba ay ku naaloodaan waxaan dhexdhexaadiyaal iyo sidoo kale arrimo diblomaasiyadeed aan ka gelinay xisadda hadda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya labada dhinac waxa ay ku heshiyeen in ay labada September ay Ankara wajiga labaad ay wada hadalka ay isugu yimaadaan The ministers agreed to meet in Ankara to have a second round of discussions on the 2nd of September 2024 Hukoomada Soomaaliya ayaa markala sheegtay inay qaadanayso 3,000 oo macallimiin ah oo u fadhiisanaya imtixaan ay ka qaadayso wasaaradda waxbarashada horkaas waxa la diyaar wareeyay Cabdullaahi Bootan Xidig. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 3,000 oo macallin oo cusub ay qaadan doonto kuwaas oo loo diyaarinayo mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya si loo helo tacliin tayo leh. Macallimiintan ayaa mushaarkooda waxa bixin doona dawladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Hukoomada Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maanta wasaaradda waxbarashada ay bilaabayso qaadashada 3,000 oo macallin oo cusub kuwaas oo uu sheegay inay ka howlgeli doonaan iskuulada ku yaala dalka
ra'iisul wasaaruhu waxa kale uu sheegay in maanta 3000 oo macallin ay imtixaanka u fariisan doonaan sidoo kale ay xog saari doonaan sidee u tayeen lahayeen waxbarashada Soomaaliya aan rabaa mudan madaxweyne inaan halkan aan ummada Soomaaliyeed uga bishaareeyo sidaad ogtihiin jumcada la soo dhaafay waxa soo gabagabowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gabagabowday guul aad u wanaagsan ayay ahayd waxaa bilaabmaya processkii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka hawlgali doonta iskuulada oo ay wasaaradda waxbarashada bilaabi doonto waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinka jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay marka hadii maanta cududeena iyo xoogeena la arkay oo dhismay oo guuleystay cududeena kale oo noo bilaabanayso waxbarashadii ayadana guulaha laga gaaray ayay ka mid tahay hore ayay dawladdu sidaan oo kale waxay u qaadatay macallimiin hadalka ra'iisul wasaaraha ayaana waxa ku soo aadaya xilli toddobaadkii tagay oo soo idlaaday imtixaanka dugsiga sare oo qaybo badan oo gobollada dalka ka mid ah lagu galay Kacdoonka danaha dawladda Kenya ayaa mar kale laga cabsii qabaa maanta inay waddankaasi ka dhacaan sidoo warkaana ku soo diray wariyaheena maslaxa Abukar Haaji Dibad baxyar rabshada wata ayaa maanta mar kale laga cabsii qabaa in ay ka dhacaan magaalooyin waaweyn oo dalkani Kenya ku yaala oo Nairobi ay ugu horeeyso Dibad baxyaasha ayaa fariimo kala duwan ku soo gudbinayay tan iyo shalay ilaa iyo xalay baraha internetka iyaga oo ku hanjabayay inay weeraray doonaan xarunta looga taliyo waddankani ee madaxtooyada Kenya waxaana ay wacad ku marayaan ilaa iyo hoos loo soo dhigayo maciishada dalkani Kenya oo sara u ka xoogan laga dareemayo in banaanbaxyadan aysan istaagi doonin dadkan hoggaaminaya dibadbaxyada ayaa sheegaya in haba yaraatee wax isbeddel ah aysan ku imaanin qorshayaashii ay u dejiyeen in banaanbaxyadoodu ay noqdaan kuwa iska socda ilaa iyo natiijada ay doonayaan laga gaaro Hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga faalooneyso tacadiyo ay sheegtay in ciidamada amniga Kenya ay u geysteen dadka ra'yigooda cabirayay ee wadooyinka isugu soo baxay 24 qof inay dileen ayay hay'addu sheegaysaa sidoo kalena tiro ka badan 30 qofood xabsiyada la geeyay kuwaasi oo jirdil xoogan loo geystay halka ay sheegtay in dadkaasi qaar ay u muuqdaan in la afduubay Sidoo kale madaxweynaha Kenya oo bixiyay wareysi furan oo wariyaasha ay su'aalo toos ah weydiinayeen ayaa sheegay in dawladda Kenya shaki badan ay ka qabto in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan dibadbaxyada looga soo horjeedo waxaana isoo baxyada madaxweynaha Kenya uu ku sheegay in ay ogaadeen in dad kale ay ka dambeeyaan kadib markii ay gudaha u galeen dad caraysan xarunta baarlamaanka Kenya oo qayb ka mid ah dabla qabadsiyay halka dadka qaar ay si toos ah u abaareen baqaarka keydka hubka ee loogu talagalay hadii xaruntaasi la soo weeraro in ciidamada ay hubka la baxaan oo ay difaacaan wuxuu sheegay in laamaha amniga Kenya ay baaritaan ku wadaan shakhsiyaadkii sida tooska halkaasi u abaaray waxna la iska weydiinayo sida ay ku aqoonsadeen halkaasi sidoo kale waxyaabaha shakiga dhaliyay ee laamaha amniga Kenya ay dabagalka xoogan ku hayaan ayaa waxa kamid ah in ciidan si gaar ahaneed loogu talagalay inay toogtaan dadka soo weeraraya xarumaha dawladda ee muhiimka ah sida baarlamaanka iyo kuwa kale ee la midka ah in magacyadooda iyo dhammaan tasiilaadkooda lagu baahiyay baraha internetka oo dadkii dibadbaxyada sameeyay ay heleen taasi oo iyaduna shaki xoogan abuurtay madaxweynaha Kenya ayaa wacad ku maraya in dawladdiisa ay gacan bir ah ku qabaneyso cid kasta oo kacdoonkan la xiriirta in ay soo abaabulayso wuxuuna walaac xoogan ka muujiyay haddii la diiday miisaaniyad sanadeedka 2024-2025 ee waddankani Kenya in dawladda Kenya ay ku qasbanaan doonto in lacago deyma ah ay bangiga adduunka u doonato taasi oo ah mid ay kasii gilgilanayaan guud ahaanba Kenyaanka xaaladda waddankani Kenya aad bay u cakiran tahay dhaqaale ahaan waddankan maalinba maalinta ka dambeysa hoos ayuu u sii dhacayaa maalin kasta oo banaanbaxyo rabshado wata ay dhacaan waxaa la boobayaa hanti ay leeyihiin dad Kenyaan ah iyo dad kale oo ajaanib ah iyadoona Kenya arintan ay u muuqato in dhibaato badan ay ku tahay maadaama waddankan uu yahay waddan xasiloon oo muhiimad gaar ah ugu fadhiya guud ahaanba wadamada reer galbeedka
meelaha cabsida xoogan laga qabo waxaa kamida xaafada Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi oo banaanbixii ugu dambeeyay dad badan oo caraysan ay wadooyinka isugu soo baxeen halkan oo hanti badan oo Soomaaliyeed ay taalo ayaa dawladda Kenya ciidamo dheeraad ah ay geysay si amaanka loo xaqiijiyo maslaxa Abukar Haaji KNN Nairobi halkaad warkaasi kala socotaan wali waa warbaahinta kulmiye haatan akhbaaraadka caalamka ugu yaraan 19 qof ayaa lagu dilay koonfurta Mexico oo ay ku jiraan afar ka soo jeeda Guatemala iskoorimaadkan hubaysan oo dhexmaray xubno ka tirsan laba kooxood oo iska soo horjeeda oo ku lug lahaa tahriiminta iyo ka ganacsiga daroogada wasaaradda amniga ee Mexico ayaa bayaanay soo saartay ku sheegtay in gobolka Tabasco laga helay gudaha gaari xamuul ah 14 nin oo meed ah oo rasaas lagu dilay Tabasco ayaa wuxuu isku xirtaa xuduudaha Guatemala iyo dawladda dariska la ah gacanka Mexico sida Chivas ka hor inta aan la xaqirin waxay horay u heeday hoyga maanduuriyaha iyo maanduuriyaha Taribia 19 sano ka hor iyadoo ay ugu wacan tahay xagga juquraafiga ay ku taalo ugu dambeyntiina madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in wada hadalka u dhaxeeyay dalkiisa iyo Mareykanka uu dib u furmi doono arbacada soo socota inkastoo Washington ay cunaqabteen ku soo rogtay waaxda saliidda ee Venezuela Maduro ayaa barnaamijka telefishinka ka sheegay in Mareykanka waxa uu dib u bilaaban doonaa wada hadalada arbacada soo socota sida ay dhowr heshiis oo kale saddex sida ay dhowraan heshiisyada lagu kala saxiixday qadar isla markaana ay dib u jeedisay shuruudihii wada hadalka iyadoo ixtiraam iyo wax isdaba marin la'aan lagu sameeyay qodobada ka soo baxa shirka iyo heshiiska la gaaro gudaha dhageystayaal warkii subaxnimada kala socotay warbaahinta kulmiye waynaga inta